Wasiirka oo wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ayaa waxay saaka booqasho ku mareen qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka magaalada Garoowe. Booqashada uu saaka wasiirku ku tegay xarumaha caafimaad ayaa ujeedkoodu ahaa inay soo ogaadaan xaaladaha ay ku shaqeeyaan shaqaalaha iyo siday ugu adeegaan bulshada reer Puntland. Shaqaalaha ka howlgala xarumaha uu saaka tegay wasiirka ayaa waxay uga warbixiyeen sida ay u socoto shaqada iyo xaaladda bukaanjiifka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan oo booqashada kadib xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta dowladda waxa uu warbixin kooban ka siiyey ujeedka booqashada uu saaka ku tegay xarumahaasi. Maanta oo talaado ah ay taariikhdu tahay 23/4/2019 waxaanu aniga iyo agaasimayaal ka socda wasaaradda caafimaadka aanu booqasho ku tagnay xarunta caafimaadka ee gobolka Nuugaal iyo MCH-yada iyo xarumaha caafimaadka ee kale ku yaalla magaalada Garoowe. Halkaasoo ujeedada iyo socodkaa u ahaa inaanu soo indhaindhayno aanu soo ogaano bal xaaladaha ay ku sugan yihiin shaqaaluhu, dhismayaasha ay ku shaqaynayaan, iyo adeega ay bixinayaanba. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu soo booqanay xarumo si fiican u shaqaynaya, inaanu soo aragnay shaqaale aad u dadaalaya, inaanu soo aragnay bukaan chief iyo dad fiican, dad fara badan oo loogu adeegayo xarumahaasi. Waa kamid yihiin caruurta yaryar ee under 5 kale ama 5 sano ka yar, ay kamid yihiin dumarka uur kale ee iyagu loogu adeegayo xarumahaasi, ay kamid yihiin dumarka ku dhalaya, oo ayna kamid yihiin dumarka markaa dhalay ama aanu soo aragnay lagu xanaaneynayo ilaa ay kasoo kabanayaan dhalinka ay dhaleen. Runtii waxaan rabaa inaan fursada uga faa'iidaysto inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo shaqaalihii aanu soo aragnay ee dadaalka dheer ee aan muujiyey. Marmarka qaarkood marxalado adag ku shaqaynaya, aad baan rabaa inaan ugu mahadceliyo. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Amal Qaajo, wararka warbaahinta dowladda Garoowe.